Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحة قالقة في حرين يوتيوب channel كيغا يو فيسبوك بيج كيغا سمراجي لما أنتي نصحتي القالقة وحنا كوسو دوينا channel كيغا يو فيسبوك بيج كيغا وحنا كعصنا فيديو سوسي شارك ريسان channel سبسكرايب كريسان بيلك فرتان فيسبوك بيج كيغا فلو كريسان لايك كريسان فيديو شارك ريسان إن شاء الله فديلا من لايك كريسان كم تريب تنا دادي سمحت الله متسلام السؤال هذا قطان إن شاء الله فديلا محمد كده دوان سؤالين تجوابه برمشة الناس عليه في سياسة وهذا لينه يوحر إن شاء الله فديلا صحتي القالقة هو إن شاء الله فديلا معاوة وحمدين وضارنتي شاكو آدي آدي آد إن ما كان نقول آخرنا يا مان وأركي درينك وكعاي وأن آدي آد عبسي يجلس رنتي إن أرين أي تهدد كأن الصوماليات إنه كبر هروان أرين أي تهاي إن معناه محلها هي أن كوعي كشلان رنتي عودت كصوماليات اسم وحبك أوجي إن وحاليا على مركز مقشو مريكان كإنجليز كنوروي ودم هذا هيك البيت كأستراليا كندا مركز مقشو وحاليا بين أستراليا وودم وحكت لها استا هذه اعتقد ان محبك ودعين ان بتكلي عني سكت شيء دبات اسم وحصرنا لا يا بنات اسكنا دعس لكن ما انت وحن كاغه شيكينا يا شيكوين اما معنى محل هاي شيكو دعدي او ودنك بريك كان دعدي اورنتي ادي ادي اد امر الدلع له ادي ادي اد معنى محل هاي كاغه عبسي دونت ان شاء الله ودي لازم ان بدلي دونت حبقن كار وحن جيدا قد الصوماليات ما هم تد شكيه قف كفتا صاحبه يوليه قف كفتا معنى محل هاي وحي وكان قف عادي وحبيبه ولا هي وكان لكن ما كانت في رسو ان وحيابها كدعي ودنك مريكا وحا كو سو بخايا اي ودمد كان وحا كو سو بخايا in qof kasta marka sheekooyinka youtube-ka iyo laga soo qoro wadamada laga soo qoro marka aragto waxa ku soo baxa qof kasta inuu ifiya qof kasta inuu qof xiyaaya ku soo baxaysa waxa isku ilaalinaysa si aan caadi aanu sheekooyinka waxaan akhriyaa badanka conspiracy-ga iyo macnaha waxa la hayay een sheekooyinka een macnaha waxa la hayay dhacay oo xaqiiqda ah ee dhaca ayaan badanka akhriyaa een marka sheekadan waxaan go'aansaday inaan la wadaago een sheekadan waxay ku saabsan tahay nin serial killer waxa la yiraahdaa qofka dadka iska dilo ku laab saddex afar oo isku xijiyay dadka oo caadista oo caado ka dhigtay inuu dadka dilo ayaa la yiraahdaa ninka magaciisa waxa la yiraahdaa John Robinson ayaa la yiraahdaa laakiin fiican kormari hadii aad dadka cabsada markii macnaha waxa la sheekay cabsi looga sheekay ama wax dhiba looga sheekay oo hurdadooda ay dhibto oo noloshooda kale ay dhibto oo rafaada oo macnaha mar walba ay soo xasuustaan ay macnaha flashback ay ku yeelato oo mar walba ay soo xasuustaan naxa oo hurdada kasoo silaylo ku riyooda isagad fiican ka helayo iyo macnaha waxa la hayay wax yar aan ka helayay shargareynta si shargareynaysa waxa iga daran adiga saameynta ay ku yeelanayso marka ma fiican inaad selfish noqoto waxaan ku sheegay hadii sheekooyinka cabsida aad ka cabsatid please sagad sheekada dilaaga weyn ee maraykanka hore laga yaqaano liirada John Robinson liirada iyo dumarka laayay hadaan bilaabno insha Allah dilaad waxaan u bilaabay doonaa gabadh liirada Lisa Stacy gabadh liirada Lisa Stacy waxay hooyo aad u daayar waxay haysatay gabadh yar oo 4 bilood ku jirta ee Lisa gabadh yar ee 4 bilood ku jirta Tiffany liirada waxa ka dhalan liirada ee Karen liirada in waxa ayaan filay magaca sheekada soo hadalkiisu kuma badna oo halkaas meel uu buu kasoo galay ee marka gabadh soo kala noloshooda ay adkaatay waas dagaaleen arid ayay noqotay kadibna way kala tagen asagu wuxuu aaday magaaladiisi oo ku dhashay kusoo barbaaray oo ahayd ee Chicago gobolka ay ku dhashay gobolka Kansas City ayada nolol iyo wixii karaan si Kansas City oo macnaha markaas wax loogu sheegay Kansas City markay tagtay ayadoo gabadheedii yarad wadato afar bilood jirta maalay wax bilowday ayay weysay markaa adigu kaliya tahay oo magaalo kala tagto aad ku cusub tahay meelad wax bilaad waad shaasi un baad iska saga noolaata laakiin marka aad haysato cunug yar oo waliba hooyo tahay nolosha aad iyo aad kaanaysa ama waalid aad tahay aad iyo aad kaanaysa kadib waxay iska tagtay marka meel wax bilaad weysay oo shaqo weysay oo nolol kale weysay waxay iska tagtay meel shelter waxa la yiraahdaa meelaha dadka homeless ka lagu xanaaneeyo cuntada lagu siiyo homeless waxa la yiraahdaa dadka dabajiifka oo nolol haysan oo guri haysan oo shaqo haysan oo waxba haysan oo nolosha ka dhacday la yiraahdaa kadib meesha ayay tagtay aydi aan geedi ayaa cunto laga sii jiray oo macnaha waxa la meel seexda laga sii jiray oo laga sii jiray kadib ayadoo meeshii ku nool ayay waxay aragtay ama ay la kulantay ama loo soo bandhigay barnaamij la yiraahdo Kansas Outreach Program la yiraahdo Kansas Outreach Program ee waxa lagu macnaha waxa lagu taakulay jiray oo macnaha waxa lagu gacan qaban jiray oo lagu taageeri jiray ee hooyooyinka da'da yar ee haysta carruurta yar haysta marka barnaamijka ay soo jiitay way la hadashay barnaamijka waxa loo sameeyay jiray small business loo sameeyay jiray ee shaqo ayaa loo raadin jiray waxaan banaa loo sameeyay jiray ee gabadhii markii barnaamijkii la xarbitay ee waxa loo balan qaaday inay gali karto ayaa loo balan qaaday marka maalin maalmaha kamid ayadoo gurigi joogta ayaa macnaha waxa ninkii barnaamijka maamulayay magac lagu sheegay oo ah barnaamijka waxa lagu sheegay inuu maamulo nin la yiraahdo John Aspen nin la yiraahdo ninkii ayaa u yimid ayaa la yiri ninkii ayaa u yimid wuu waday hotel wuxuu geeyay macnaha waxa la hayay xafiisna ugu yaalay oo ku noola meesha ay waraaqo uga saxay wuxuu yiri marka meesha markii waraaqo uga soo saxay maalintii labaad ayaa waxa la yiri intii aysan meesha tagin waxay wacday har maadan loo waxa waayay islaantii wiilkii canuga ka dhalay dhashay hooyadiis ninkeedii hore hooyadiis ayay wacday markaas wuxuu tiri hooyo maxaa kugu dhacay meeshan barnaamijkan la yiraahdo Kansas Outreach program meesha ayay ugu qabteen waxay leedahay hooyo fiican ma tiid ayaa tiri macnaha hooyadii warka soo wariyay hooyo fiican ma tiid ayaa tiri macnaha waxa la aniga ay qaadatay inaan tayal ii sheegay waa liga wareejiray aniga isaas maxaa igu sameeyay telefoonka soo wacay saaxiibtooyaa oo aan ugu ogeyn markaas wuxuu tiri anigu waxaas ma dhihin waraaqaha hadii laga saxay waraaqaha laga saxay rabaa ay tiri waraaqaha saxiixin macnaha waxa la hayay ayadoo aad u cabsanayso aad gariiraysa ayay soo wacday ay leedahay kadib waxay tiri intay telefoonka si hadlaysay way soo socdaan kadib macnaha waxa la aad iyo qalqalsanad ay tiri telefoonkii way ugu dambaysay ay tiri meeshta ayaa waxa ugu dambaysay Liz Stacy warkeed meeshta ayaa ugu dambaysay laakiin sheekadeedii waa la ogaaday wixii ku dhacay okay adigaa doonta
كده ما كيساس وبعضي او كلام حلال الاوغادي نينكي ان الاوغاي كلي ان جون اسمه الله بعضي وبرامج كيلو كدر او حقبته لغا سوغاي ايام انا محلها هي مامدي ري سو على مامدي وحي وشرت ان ويلش اي شيء يلمي اي شيء وشرت مرق قبدي وحاله وعي وحاله وعي موتل يعني هذا هوتيل من موتل وحال يرا مال وحال مال شيفته وحده مال مرق موتل كيا وعي وحال يري جون اسمه باش ما بيمان بنين جون اسمه يرادو او برامج ان انا محل ماشي ما بيمان لكن قول كل شيء يا قبد انت بو حكي ان يرادو جون رابسون يا كان جون رابسون مرق لو لاطي yiri in gabadhaan ay too macnaheeda meesha geysay maxaad calaashaan waxaad ku sameysay xaqiiqa adiga waxa soo markii yiriin wuxuu yiri in gabadhu maalintii hore ay yimid waxay qabaayay jiray asagoo ganacsado ay u aha marka waxay qabaayay jiray in markan waraaqo u sheegay oo macnaheeda xalay processkii aan la galay maalintii labaad ay yimid waxa uu ku andacooda sawiya nin bii la yiraahdo la socota waxay tiri barnaamijkan waa ka in qashdhacay marraba nolol cusub ayaan bilaabaya wiilkan ayaan saarnay in waa wiil hantiila nolosha in adduun koran iyo soo marsiinaya hadda waa bixina mareyka oo ka tagayna marka waad mahadsantahay waa imaad aan isay u leeyahay ninkan John Robinson marka ninki barnaamijki Kansas Outreach Program barnaamij oo asagu sameeyay waa magaca John Asborn waa magaca asagu sameeyay wuxuu dhamaasaa sameeyay marka laga ma shakin in maadaama uu sida yiri laga ma shakin shaki dheerada ma uusan qaad laakiin baaritaanka uu socday kadib waxa soo wacay reerki maamadii ee gabadhu wacday ayaa waxa soo wacay waxa laga soo wacay kaniisad ayaa laga soo wacay kaniisadii nin la yiraahdo Father Martin yiraahdo Martin la yiraahdo waa kaniisad la yaqaan oo Kansas City ee bartamaha ku taalo farsamada ku taalo ayaa waxa ka soo wacay nin baadari ah soo wacay markaas xuri Tiffany iyo Lisa waxa ka walwalinayna meesha ay imaadeen weena bixin waxay raaceen nin la yiraahdo Bill ay raaceen waa shirkad la soo abaabulaya kadib booliisku markaas leeyahay waxa la yiraahdo xalay xaqiijiyo kaniisadii halaad kaniisadii markii laaday waxay badheen ba wax la yiraahdo Father Martin wax la yiraahdo ama nin baadari iyo Martin la yiraahdo ma bixiraba meesha ma ba ka shaqeeyo mana yimaado service kama bixiyo marka wixii shirkadii way isbadashay marka iyadoo barnaamijkii ee baaritaan lagu hayo gabadhii la raadinayo iyo gabadhii yare ayaa waxa soo baxday waraaq soo dirtay oo ay u soo dirtay hooyadeed ayay u soo madin laakiin waraaqati waraaq timid way wadakii doonta insha Allah dilaa waraaq soo xidhi xusuusnaada waraaq diya timid markaas hooyadii wixii ku tiri gabadhii waraaqdii wixii ku leedahay anigu waad maansantahay inaad raadisay waa maqlay inaad iga warwareysay waa maqlay waxaas waa maqlay laakiin nolol cusub ayaan sameystay wiilkaaga noloshiisa ka fiican ha iraadin min fadlak nolosheeda ka baxa waxba iraadin anagu aansaday inaan qarsanaado wadanka mareykanka waxa sharciga qof inuu asagu iska bixi karo noloshiisa ka bixi karo oo caawshan dadka oo iska qari karo booliska iska qari karo waxba iska qari karo mana la raadi karo waa sharciye okay marka waxa dhacday kadib hooyadii ma aysan calaashan ka dhaadicin wax way waraaqda waxa lagu qoray ayaa liiri waa la type gareey gabadhu waxa ma type gareey karin oo calaashan computerada iyo waxa ma aysan aqoonin marka hooyadii way ka dhaadig weysay gabadhu waa la baaray waa la raadiyay kadib waxa liiri in qofkan xalay qab kara marka halkaas markay imareyso booliisku waxay dhahayn sheekada noocyada oo kala ah ayaa waxay soo martay afar bilood koor gabadhu waxaan loo soo report gareey ee dhahay liirado Paula Godfrey gabadha liirado Paula Godfrey gabadha sayso Kansas City ayay timid ayada oo ka jawaabaysa ama macnaheedu maxaa la shaqo soo apply kareysay online ka soo apply kareysay oo ahayd nin inay usoo noqoto secretary inuu noqoto nin CEO oo baraa adduunka oo dhan safra oo ganacsiyo waaweyn leh oo la yiraahdo magaciisa waxa ku sheegan Dolman waxna asay ku sheegan marka nin noocaas ayay arshan shaqaynta ka heshay u timiday u shaqaynaysay marka gabadha ayadana waa la waayay sidoo kale ayaa la waayay gabadhaas marka sheekadii ayay booliisku macnaheedu maxaa la waxay leeyihiin sheeka noocaas ayaa jirtay afar bilood ka hor marka gabadhii waxa soo raadiyay reerkeeda ayaa soo raadiyay reerkeeda markii soo raadiyayna waxay si u raadinayaan adigu u raadinayaan waraaq ay idin soo dirtay waxay tiri nin hantiila ayaa nalay inaad iraadisaana maaha mal iraadi kartin waraaq ka timid ayaa la leeyahay gabadhii ayada maahan ugu sheekadu way soo socotaa ugu ayada marka waxaan maraynaa Paula Godfrey oo ka horreysay waliba Lisa Stacy kasii horreysay oo ayadana la la'yah labada gabdhoodba waxay wada dhaheen waxaad ogaataa in waraaq soo diran oo ay dhaheen annaga ayaa iskeenu baxnay dadkan gaar ayaa nahay sharciga americana in la raadiyo maba qabo annaga ayaa dhuumanay okay caseki markii dadkii uu iska furnaay adiga si calaashan qofkii markuu soo noqdo uu leesiga xiro ama macnaheedu waxa lahaayay case uu iska furnaado oo looga warhaayo kadib laba sano kadib 1987 markay taariikhdu waxa soo dhacay 1987 sanad kadib ayaa hadana waxa la way gabar liirado Catherine liirado Catherine waxay ahayd gabar aad iyo aad mutaqallimad ah sidoo kale shaqo ay apply gareysay shaqadii markay apply gareysay waxa liirin nin CEO ah oo khatar ah macnaheedu waxa la hayaa shaqooyin adduunka oo dhan haysta oo laga yaabay ayaad waxa u qalinaysaa general secretary ayaad u qalinaysaa adduunka oo dhan ayaad safraysaa ayaa liirin waalidkaas ayaa laga dhaadacsiyay ay gabar u sheegtay adduunka oo dhan safraya nin noocaas ayaan u shaqeynayaa ayaadana waa la way waxa soo raadi gabadhaas wiil ay macnaheedu waxa la isku hooyeen ama isku aabeen oo step brother aya soo raadiyay magaalada idin ku cusbeed magaalada kale shaqada soo laagareys kadib markii la raadiyay oo macnaheedu waxa la waayay ayaa waxa laga nin kale ayuu magaciisa sheegtay markuu gabadhaas la kulmay waxa soo dhan sameeynaayo gabadha waa John Robinson waxa gabadha state kale ka soo wadaayo gabadha leedahay Paula Godfrey waa John Robinson oo magac kale leh oo Dolman waxa aan sala baxay oo leh calaashan CEO nin lacag la yaan lahay waxa soo dhanayaan okay marka
marka aan waxa la hayay in gabadhi kale oo ay Catherine wiilka walaalkeeda soo raadi markii hotel ay ku digtay ay imaaday boorsadeedi ayaa la siiyay boorsadii ayuu barbaray wuxuu ka helay receipt ee ninka ay magaca meesha u timid magac ka duwan inuu lacagta baxshay hotelka oo la kulmay meesha waxa soo receipt-ki ayuu arkay marka wuxuu ninkan yaa waay ninka waxa wuxuu rangareeyay ala yuri ee kanban la yiraado equity tool la yiraado oo consultant iyo dadka waxyaabo badan kala taliya ee marka xaggaas uu ku yaala kanbaniga ayuu ahaaday kanbaniga wuxuu tagay la xiray ninkii een macnaha waxa la hayaa rangareejiri ama John Robinson kina ayada oo xabsiga u bilaawday oo wuxuu sameeyay isdaba marin een lagu soo eedeeyay inuu gabdho jirkooda gidaayo waxa lagu soo eedeeyay oo in xabsi la gelin ayuu yimid marka een booliisku way barbaareen gabadhii ayadana waraaqay dirtay oo ay leedahay calaashan anigu adduunka oo dhan ayaan socdaa waraaqa laga helay een liima raadi karo marka booliisku halkaas markay marayso een waxa la yiri markaas ay to xilligaas 1987 84 85 een waraaqaha waxa loo dhiibi jiray cases-ka baarayaasha loo beeri jiray qof qof ayaa loogu dhiibi jiray program system ama computer system ama magacanta la geliyo soo booda ama jiray waxa soo ma jiray marka een dinan ayaa loogu dhiibi jiray marka magacan John Robinson oo case walba ah lama ogaba oo calaashan saddex case inuu ninkan kulug yeeshay lama ogaa een clinic-ka waxa loo geeyay inuu magaalada degan yahay inuu kulug yeeshay wax tamarin oo kaliya marka cases-ka la iskuma jeegareen oo lama dhin magacan soo noqnoqonayo muxuu yahay wali isma aysan dhihin booliisku waxba kama warahayaan waxba gacanta lagu qor jiray ayuu leeyahay inuu sarkaala waxa uu taasi yahay sameey jiray waxba lagama ogeyn okay een marka cases-kiisa isaas u joocdeen saddexdii case ba 10 sano sanado marka la joogay kadibna waa iska baxeen oo macnaha maxaa lahay waa dadku waa iska hilmaameen okay 2010 oo ah mid uu ku fashilmi doono oo wixii oo dhan bannaanka ku imaan doonaan ayuu maxaa maxaa gabar waxaa dhacday in la waayo layiraahdo suicide layiraahdo suicide magaalo kale ayay joogtay iyadana kansar siir ayay timid kansar siir shaqo ayay iyadana adlaan garaysay oo ah nin CEO ah oo adduunka oo dhan mara inay aabihiis xanaanayso aabihiis isagu lama joogi karo oo waa ganacsaday oo macnaha maxaa wax badan ma qaban karo marka aabihiis ay u xanaanaynaysa oo qof weyn ayay guriga ku xanaanaynaysa marka markay timaaday macnaha maxaa lahay ayadana waalidkeeda ayaa soo raadiyay ayadana markii waalidkeeda soo raadiyay waraaqi ayaa loo soo diray hooyadeedu way ka gadmayso waxay tiri hooyadeed gabadheedu waxba ma qorto waxna macnaha maxaa lahay waxba ma ganacdo ma type garayso type-na ma haysa weligeedna type ma baran type ahaana lagu garaaci jiray waraaqaha marka waxay tiri waxaan wax macquula ma ahan gabadheeda hal ii raadiyo marka booliisku waxay soo xasuusteen markaas ay toxoogo mar la hormar ayay ahayd ninkan waxaa la arkay case-kii Catherine oo macnaha maxaa lahay ku jira John Robinson oo la kulmay oo hotel kula kulmay iyo kambanigiisa equa two oo markaas la xiray waxaa la arkay ninkan oo Lisa Stacy hotel ayadana kula kulmay ninkana waxaa la arkay Paula Godfrey gabadhii la dhihi jiray ayadana meel kula kulmay marka booliisku way shakiyeen waxaa la ninkan ay baaritaan lagu sameeyay baaritaan adag ayay ku sameeyeen surveillance camera ayay daba dhigeen waxay arkeen hotelkaas oo gabdho maalinkaas kula kulmaya isagu markaasi wuxuu u diiwaan gashanaa inuu yahay nin business leh oo magazine yar ayuu soo saari jiray meel oo macnaha maxaa lahay portable house guri la rarari karo oo beertiisa u dhex taalay ayuu macnaha maxaa lahay ku publish karay jiray marka nin iska miskiin oo meesha ka shaqeysa ayuu ahaa adduunka dhan ahaa marka laakiin wax kale ayaa booliisku rabaa ninka magaciisa ordaya waa maxaa nin iska miskiin wejigiisa marka la fiirina caadi iska ahaa ayuu ahaa kadib waxaa la ninkii baaritaan ayuu ku sameeyay cameroon ayay daba dhigeen meel kasta oo u dhaqaaqo ayay ka daba dhaqaajiyeen dad oo dharcada ayay daba dhigeen booliisku waxay dhaheen intay baaritaanka ku wadeen oo macnaha maxaa lahay dadkii la baarayay oo su-aalaha la weydiinayay gabadhii suicide ay ugu dambeysay 2000-kii runtay mar detailiskeeda la baarayay ayaa waxaa la arkay gabadhu inay kulug lahayd ama ay ka mid ahayd group la yihahdo BDSM la yihahdo BDSM waxaa la yihahdaa group jira oo macnaha maraykankana ka macnaha maxaa ka diiwaan gashan oo la yiraahdo caashan tusaale kale waa slaves waxay aaminsanyihin inay jiraan slaves iyo dad mastarisa ama dad wax adoonsada iyo dad la adoonsada marka ayadu waxay aaminsanyihin in la adoonsan karo internetka ayay mar walba booliisku waxay ogaadeen inay karaadi jirtay qof adoonsado oo master ah kadib wax markii sii fiiriyan BDSM-ka marka sidoo kale wuxuu kulug leeyahay dumarka oo si qaldan loo isticmaalo calashan si xoog loo isticmaalo oo calashan si failantiya oo macnaha maxaa lahay loo isticmaalo marka lay calashan loogu galmooday ujeeda oo la dhibaateeyo marka loo galmoonayo oo la feero oo la dilo oo la garaaco oo macnaha maxaa lahay u lagu tumo ayay ruuxdoodana raalli ka ah sharci saasi ku noqotay marka waxay dhahayn gabar kasta oo la kulmo guriga marka uu xafiiskiisa la galo waxaan maqlayna inay dhahayn ila surveillance iyo baaritaan amrigan ku socday garaacmo dharbaaxsho ul iyo qaylo ayaan maqlayna ilayn gabar markii kasoo kacdo kasoo baxdo isaguna qof kasoo baxana caada ayay ahaayeen marka markii dambe sidii baaritaanka ugu hayeen booliisku ay ogaadeen ninkan hawshan magasinka ka badan inuu haayo oo macnaha maxaa lahay nin tuugo yahay markii ogaadeen laakiin aysan cadeymahaynidi ayaa waxaa soo dacwootay gabar layirahdo Brand layirahdo waxay tiri waxay kusoo eedeysay ninkan layirahdo John Robinson waxay kusoo eedeysay sexual battery waxa layirahda sexual battery waxa layirahda qofka oo aad taabato asaga oon raalli ka ahayn gabadha oo taabato ninka oo taabato xurbaahda inaad taabato asagoon raalli ka ahayn marka gabadhaas shaqay soo ablaan garaysay markii shaqada soo ablaan garaysay qof ayay magaciisa meesha ku timid turan waxnoocaas ay ku timid kadib marka uu ninkan taabtay waxay hoteelka ay la hadashay hoteelka waxaa la yihi ninkan turan la mira John Robinson ayaa yiri xafiiskaasna meesha lagu nooyi kiristay marka wixii yaran markii aragtay aad iyo shakisay kadibna waxay go'aansatay inay booliisku report garaysay booliisku ay report garaysay gabadhii maalinkii dibadana waxaa isagii soo report garayay gabar kale oo macnaha magac qaldan iyo taabasho kale sexual battery kale sexual battery kale markii lasoo abla garay waxaa lasoo markii aan dhahay lagu soo eedeeyay booliisku waxay go'aansatay inay soo xiraan waxaana la og yahay inuu gabdhahaas oo dhan la kulmay waxaa lagu tabayaa
ليسا ستيسي وحلو تبعيا بولا جودفري وحلو تبعيا كاثرين يا لو تبعيا سدح راس قبضه كعلقوم هذا مركه ودميسنا اسغا اي لكم ان كدب بوليسكا يا بوليس و تغي وحدان سي وحانو انه سو دوي كدب بوليسكو وحدان رنس يا ويستا سكشوال باري يا لو سو يدي قبدس برندن يرادو لا يا كوسو يدي ان كدب وحي هوردغان صوركي ليسا ستيسي اي هوردغان وحدان قبدانا ددكي او دمبي لكم هي 1984 و 2000 كي او 1984 تن ادي يا لكم 1985 تن ادي يا لكم 1987 قبدان ميل وانا تشكتا بوليسكو نيكي leh wareysanahay wuxuu yiri kursiga ayuu dib isugu tuuray ayuu yiri markaas wuxuu yiri waxaan ayagu idahan Jesus Christ oo calaashan Ilaahay uu yarnaayo kale waadi haysan misleedahay waxaan caas ayuu yiri markaas ayaan ogaaday wareen kan uu dambiilay ka dhaafna asagu oo manax xalay oo meel ku haya waxaan islaahay meel ku haya oo prostitute madama hore lagu soo yeedhay inuu ka dhaaji kooda kan asagu meel ayuu ku haya oo macnaheedu xalay gabdhii jikooda ayuu ka ganacsanaa aan islaahay markaa laakiin mar walba xaniyada ku hayo Tiffany waa xusuusan Soomaa Tiffany waa anti red oo 1984 ahead after the blow Tiffany marka Tiffany waa laga rabaa ayaa leeyahay waxdi aad adigu meel ku ogtay marka xabsiga ayaa lageeyay ninkan kadib booliisku waxay sameeyeen waxay xayiraan computeradiisa ay qaateen documentation dhan baaritaan ayaa lagu sameeyay waxa la soo helay ugu yaraan wax ka badan content social security dot oo dad ilay social security score social security waxa jira lambarada aqoonsiga qof walba leeyahay Mareykanka waa kaarar ahaan ayuu sameeyay marka content ayaa la soo helay waxa la soo helay driver's license gaariga shaqiga ugu wada ayaa laga soo helay intaas waxa la soo helay waraaqihii la diraayay oo loo diraayay hooyooyinka qabdhii lumay iyo wixii ayaa macnaheedu waxa la meeshii laga helay copy score aad ay booliisku u yaabeen waxay go'aansadeen in baaritaan ku sameeyaan waxay soo wateen wax jiraado K9 waxa la eegay wax baar wax uriya oo sida degdeg ah wax ogaan waxaa tagay maashi port malki aan macnaheedu waxa la hayaa ama gurigi aan ka hadlayay oo macnaheedu waxa la raadin karay oo beerta ku dhaxyaalay ayaa la tagay wuxuu leeyahay in booliska K9 ka wada K9 ayaa meel ku orday yuri maashi waxa la yaalo yuri hay'adda jirgaaminka oo arag Soomaali aad ku dhaadheer aan Soomaali biyo ku shubay jirnay ee blue oo banana badan ka yellow ku badan ama ee banana waxa la hayay yellow ku badan ama huruud oo badan sida aad ugu taqaan ayaa calaash meeshi yahay markaa waxaan go'aansaday yuri waxaan siiyay K9 wuxuu arkaa ama eega booliska wuxuu arkaa wax ka gadaalay markaa tuur ayaan siiyay yuri markaan saas u tuuray ayaa waxa ka soo yaacay yuri baalki jirgaanki weena dhiga yak soo yaacay yuri markii aan daboolki ka qaaday oo aan saas u sii rogay waxaan ka yuri maidki suusad haddii la xusuusato waxa waa gabadhii ugu dambeysay ee uu ku fashilmo oo 2000 kii afduubtay maidki suusad ayaa arkay oo aad waxna wax yar laga aqoonsanayo oo burburay oo ayada dhan aad u qurmay ayaan arkay yuri okay isla markii haddana mid kale ayaan rognay yuri kadib waxaan arkay dhiga kale ayaa ka soo yaacay waxay noqotay yuri gabadh la yiraahdo Isabel gabadh la yiraahdo markii waxa loo diray yuri autopsy ayaa loo diray maidkaas si fiican looma aqoonsan karin waxay noqotay yuri waxaan islaheen yuri waxay noqotay Catherine waxay noqotay gabadh la yiraahdo saddexda Catherine waxay noqotay annana maxay Lisa Stacy waxay noqotay Paula Godfrey waxa ay noqotay islaheen yuri kadib waxay noqotay yuri gabadh cusub markii identity iyo DNA la baaray waxay noqotay gabadh Polish ah oo Yurub ka timid oo immigrant waddanka ku ahayd oo macnaheedu waxa la meesh ka shaqeysanaysay ayada lama soo report karin waayo waalidkeeda ayaa waraaq u diray waraaqii haddii xusuusto oo adigsanay ay u diray xuri ninaan helay baan wareega ayuu ku yiri dhawaana waxay ka dambeysay suicide ayay ka dambeysay oo 2000 kii meelas ayaan dilay gabadhaas okay misalnya 1999 ayay ahayd waan in suudaan inshaallah dilaad meelahan in soo saar doonaa markay gabadhaas ayay noqotay yuri wax la yaabay noqotay gabadhaas lama soo report kareen marka afar ayay noqday already okay aad ayaan u yaabnaa yuri baaritaan ayaan meesha ku sameeyay waan ka weyn meel kale oo beer kale oo meel kula hayaan baarna yuri hadana waxa noo soo baxay yuri meedka ayaa noo soo baxay meedka kale markaan baarnay saddex meed ayaa meesha kale la yiri saddexdii meed maxay noqdeen saddexdii meed waxaan u maleeyneynaa dhaa markaan ragnay oo meel macnaheedu waxa la qaanado ayay ku kala jireen kala sareeyay waxaan u maleeyneynaa dhahay hadana waxaan sineeyneynaa waa Lisa Stacy waa gabadhii aan raadinaynay oo 1994 1985 1987 ayaan u maleeyneynaa yuri laakiin ma noqon mudda ugu horeysa waxay noqotay markii autopsy loo diray gabar la yiraahdo ama islaam weyn oo la yiraahdo and Beverly Bonner la yiraahdo oo ahayd 49 years ahead gabadhaas hadii aad xasuusataan markii kambaniga laga diray oo xabsiga loo diray ninkaanayto oo kambaniga laga xiray oo xabsiga loo diray oo lagu helay waxay doon marinta aan hore u sheegay ayuu xabsiga ku bartay waxay xabsiga u shaqeynaysay library-ga xabsiga ayay ka shaqeynaysay library-ga xabsiga markay shaqeynaysay wuxuu ogaaday inay haysato een bil walba inay hesho $1,000 inay hesho marka xiriir baan ay la sameystay markuu banaanka ku soo baxay way isbarteen naagtii waa retail girl shaqadii maray retail girl laakiin shaqada lacagtu waxay ka heli jirtay nin ayada qabay oo dhintay inay ka heli jirtay marka wayna shaqaysay jirtay $1,000 way heli jirtay kadibna ayadii ayuu dilay social security-keedii iyo wixii oran ayuu qaartay dadkeedii wuxuu u diray waraaqdii ayada ahayd oo wuxuu yiri waan wareegaya macnaheedu waxa la qof ayaan siinayaa marka ayada lacagta ayuu ka dishay sidoo kale waxaa lagu ogaaday gabar la yiraahdo Sheila Faith waxay ahayd gabar ayadana disabled oo jirkooda dhan calaashan si ay ka yihiin oo macnaheedu waxa la hayay dadkaanayto lugaha iyo macnaheedu waxa la hayay dabaysha ma la yiraahdo wax ku dhaceen ayay ahayd ayadana sidoo kale naag ahaan uma uusan dilan oo macnaheedu waxa la hayay xariir naag kama uusan rabin xariir dumar kama uusan rabin laakiin wuxuu disability lacag ku qaadan jirtay jeeg ayay qaadan jirtay bilow marka lacagta ayuu ka dishay social security ayaa hadii la helana si fudud ayaa calaashan lacagtaas lagu kaleem karaa marka lacagtaas ayuu iska qaadan jiray lix bilood ayuu qaadanayay mid walba naagtaas
Mourinho marka saddex mid ayaa la helay mid waxa noqotay Beverly Bonner mid waxa noqotay Sheila Faith ten talabaan waxa noqotay 15 jir la yiraado Debbie la yiraado Debbie Faith ayadana waa laba isla dhalatay laba gabdho Sheila Faith iyo Debbie Faith labaduba mid Sheila waxay ahayd disabled tanna calaashan waa inay case wax ka ogaatay halka amniga labaduba meesha ay ku jiraan laba isla dhalatay ayaa ahaayeen Sheila Faith Debbie Faith saddexas mid ayaa la helay marka booliisku curious ayay sii noqdeen where is Lisa Stacy and Paula Godfrey iyo Catherine weli waa la raadinayaa ayaga hooshoodu fara kama qodna laakiin waxaa la helay meydad meydadka la helayo oo gurigiisa iyo meeshiisi aan macnaha waxaan lahay beerihiisa laga helayo waa dad cusub hor la aad ayay u wareerisay booliiska kadib isaga maxkamada ayaa lasoo tagay waxaa lagu soo eedeeyay in macnaha waxaa lahay oo gabadhii inuu dadka intaas la eg lahay ayaa lagu soo eedeeyay kadib waxaa lagu xukumay gobolka Missouri oo meedka saddexda meed laga helay ayaa qofka wuxuu leeyahay waa in qofka la dilaa dil ayaa lagu xukumay laba dil iyo laba xajidaayn ayaa lagu xukumay oo dadka u dilaa kadib dad wadanka Mareykanka waxaa ka jirta in qofka lala samayn karo dhiil in la dhihi karo dad kale maa dishay haddaa dad kale dishay dilka waa kaa joojinaynaa san marka wuxuu yiri wuxuu qirtay inuu dilay Liz Stacy inuu dilay macnaha waxaa lahayay Catherine inuu dilay Paula Godfrey gabdhii ugu horreeyay inay mar hor dhintaan ayuu u sheegay laakiin uma uusan sheegin meesha ay ku nool yihiin okay laakiin waxaa la weydiiyey where is Stephanie gabadhii yareed oo afarta bilood jirtay xagee ninkaas arxandaradiisa bal fiiriya gabadhii yareed oo afarta bilood jirtay xilligii hooyadeed uu dilay wuu iibiyey gabadhii wuxuu ka iibiyey walaalkiisa uu ka iibiyey waxaa la yiraahdaa adoptee la yiraahdaa waa carruurta aad dhalinay aad korsatid walaalkiisa uu ka iibiyey $5,000 ayuu ka qaaday gabadhiina wuu sii uma sheegin waxaan dilay madhin waxbaan yeelay madhin gabadhii booliisku gabadha ay baareen gabadha ay soo ogaadeen gabadhii waa tan sawirkan ku jirta gabadhii markay soo ogaadeen gabadhii waa looga sheekeeyay nolol kale inay leedahay hooyadeed saas la yiri waxba ma oga mugta afar bilood ayaa qofka looga gaday gabadhii baaritaan ayay iyaduna sameysay wixii ayay dib ugu dhaqaaqday baaritaana hooyadeed meesha lagu dilay iyo wixii aanay sameysay ninkii waxaa lagu xukumay xabsi daa'im oo kaliya maadaama uu qirtay dilkii Lisa Stacy Paula Godfrey and Catherine sheekadan hadaba maxaan ka faa'iideynaa gabagabadii maxaan ka faa'iideynaa gabdhaha soomaaliyeedu wiilasha soomaaliyeedu marnaba hooyooyinka soomaaliyeed qof walba soomaaliyeedu qofnaha aaminin qof aamin qof iska raacin qof macnaha maxaa lahaa iyo qolha iska gelin qof gurigiisa u raacin abadan wiilka iska ilaali qof la aaminaa ma jiro hadda waxaa dhacday stateka aan joogno wiil yar oo la yiraahdo Cabdisharif la yiraahdo aan video ka sameeyey oo markii lala aayo la raadinayo aan video ka sameeyey waxaa lagu aaminaa la yiraahdo Dimo la yiraahdo oo macnaha maxaa lahaa gobolkan jooga dabcan maaha laakiin waa gobol Edo wiilkii waa la waayey wiilkii waxaa ugu dambeysay wuxuu ka shaqeynayaa store ku shaqeynayaa storekii asagoo ka soo baxay waa sawirka ugu dambeysay oo camera ee wadooyinka lagu xiro ee ka qaaday waxaa ugu dambeysay inuu banaanka uga soo baxay meesha uu ka shaqeynayo wiilkiis waxa la raadiyay waxa la raadiyay meedkiis waxa laga helay webi meesha ku yaala ayaa laga helay marka adiga meedkaaga intaan webi laga helin intay dhibaato ku soo gaarin dadkaadana wadi inta soomaali oo ku dhibaatootay oo macnaha maxaa lahaayey waxaa la yiraahdaa waxaa jira youtube channel yiraahdo crime watch yiraahdo dad badan oo soomaaliya ku jira insha Allah diinana video saan ka sameey doonaa marka xaafid qaaliga ah waxaan kaga digayaa inaad qof walba aamintaan waxa waa ilna isku ilaali ilna maxaan xallay dadka mareykanka marka aad leedahay xalshan marka aad la hadasho dadka reer galbeedka marka aad la hadasho aad wax weydiiso ay si feejignaan kula hadlayaan waxay og yihiin nolosha ka jirta mareykanka iyo ugu waxay og yihiin nolosha ka jirta Norway waxay ka jirta nolosha ka jirta UK marka adduunkan dadka ku nool waxa boqolkiiba konton boqolkiiba afartan waa ifals waa dad ujeedooyin qaldan leh waa dad rabay inay noloshaada qaataan dadka qaar waxaa jira online ka karaa dad cunaan dad aaminsanta hadii kale video aan ka samayn doonaa nin online ka raadiyo nin cuno iyo nin asagoo online ka raadiyo nin cuna oo xanuun marsiya insha Allah waa diyaarimo waa sheeke channel kan aadu aad iyo aad iyo aad aadu yaabi doonto video aan samayn laakiin markaas fursad aan self fiican ku samayn laakiin video aan ka samayn xitaa akhoos aan ku dhaafi doonaa insha Allah waa diyaarimo marka qofna iska aaminin noloshaada aad u ilaasho sheekooyinkan insha Allah waa diyaarimo aan ku baraajinayo aan la socodsiinayo way badan doonaa insha Allah waa diyaarimo waxaan idin ka rajeynayaa channel soo subscribe kareedan video si share kareesan meel walba facebook meel walba ku share kareesan khayr badan idin rajeynayaa saaxiibey wasalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh